arinta ID-ga la sameynayo waxa weeyaan horta inaad mid fahantaan weyn ID-ga la sameynayo looma sameynayo dadka Soomaaliyeed in Alshabaab lagu la dagaalayo in sukuurad lagu sugeeyo ma ahan ID-ga la sameynayo waxa weeyaan qodobka koowaad in East Africa lagu biiro waa in wadanka ku biiraya uu leeyahay national identity qof macnaha ID card inuu leeyahay weeyaan waxaan soo akhriyay Uganda waxaan soo akhriyay Congo waxaan soo akhriyay Rwanda waxaan soo akhriyay Burundi marka arinta laga lahaa arintaas ahayd oo loo sameynayo markii arinta la sameeyo waxa Soomaaliya la yiraahdo Hargeysa iyo Muqdisho ama Koonfur iyo Waqooyi ayaa Soomaalinimo noqonaya wixii ka soo hara waxay noqonayaan Ethiopian iyo Kenyan waa the same way oo hadda Xasan Sheikh Maxamuud iyo xukuumadda jirta iyo waxa TPLF soo diyaarisay iyo Jomo Kenyatta laga soo bilaabo waxay soo wadeen waxa weeyaan in NFD-na la reebo oo laga saaro saaxadda iyo sheegashada Soomaaliya ogaadeenna laga saaro sheegashada iyo Soomaalinimada oo markii arintan hadda ay dhacdo oo arkaarkan la sameeyo maanta la sameynayo waxay noqonaysaa jigjiga in laga samro waxay noqonaysaa in laga samro erer waxay noqonaysaa in laga samro shilaabo waxay noqonaysaa in Gaarisa laga samro in wajeer la hilmaamo faraha laga qaado aan mar dambe aan ka doodin mar dambe aan adduunyada loo sheegin dad Soomaali degan yihiin intaas weeye muhiimadda sheekadan waxa weyn oo kala tii oo maaragtay aabahay baa wuxuu ahaa maxaa la yiraahdaa Axmed Gurey wuxuu ahaa karanle iyo that's not the issue national anakii waxa weeye qaranka Soomaaliyeed ayaa dumahaya qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa weeye maalinba maalinka si dambeysa waxa weeye la sii jeexaya la sii goosanaya dadku inay fahmaan weeye arintaanu waa arin saameyn doonta mustaqbalka boqolaal sano dhalan doonta ciyaalka Soomaaliyeed jiilalka Soomaaliyeed haddaan maanta laga hortagina waxay noqon doontaa wax aan kulligeen oo dhan ku dunno aad iyo aad baad mahadsantihiin والله بالله ما شاء الله عبد علي سوودناها بيقوي سبواب اسكو نحيبا الى كلا قولاب وقاتبه هذا الكاشين عبد الناصر ويا عبد الناصر ادب ما سنت عبد الناصر وانت ضد ما انت يا حل ان دغيسنا قفكه حقيقه كهدله اسو دواد واب ادغبا والله وح معقول ايه وانا اقون يعني انت لو نوجي جواب كران عرالي دكتور جيله ان كان كان لا سو بلا افريكا لو لو ترى صومالي ساس كوبا بعد كو انا ايتوبيا قاتان ولي ان ساس انا لا ريبي جري مركه نومادي كوسو waa ma santa inta rabeen aan dhayrkii hore oo dhaan waad san yahay waxaan rabeen aan dhahoon in la naga dhaadiciyo jiritaankeena inay mataqaanay ku xiranta inaan East Africa aan la mid noqono ayaguna ay ahaayeen dadka ka dambeeyay jabkeeni kana faa'iiday jabkeeni markaan lagueena ku istaageena noqday inay naga dhaadhiciyaan in la jirkan la jirin ayaga cidanta guud tahay macnaha waa inaan taa xasuusano way horta innaga cid uma baahanin innagu mataqaan wadankeena babarsan yahayn mar kasta inuu aadna mataqaanaa inu ku nool ama taqaanaa nool fiican ganacsi ugu fiican baan leenahay ninka Soomaalida dadka wadamada jiraa inaa ka nool fiican marka inaga qani inaga wax ka saysan publishkeenu yaryahay wadankeenu weyn yahay in hadda la naga dhaadhici marka inaga taqaanaa hawshii soo gabagabeeyayna wadankeenu fursad soo noqonay hadii la yiraahdo jiritaankeenu ama faa'iidadeenu ama taqaanaa jiritaankii wax kastaba in lagu darmada qodan cana East Africa community bay macnaha danta ku jirtaa waa qalad sababtoo ah ninka cadawga ku ah inaan martaqaana marka dugaha ku isad inaad mataqaana uu kaaligelintaada mataqaana aad usu geeska kaasu gali aad iska ogolaatid yaa qalada ma fahanteen ummadda Soomaaliyeed way gubatay way baabaaday qalbiyan aan ka dhimanay wadanka innagaas kale dad yar baan nahay innaga aan ku raaxaysano innagaan ku boodboodno oo ma baahna micidno ma fahanteen hantida naga soo goosha shidaalka ama beerahan ama intana yaa kun jeer naga badan afaate baa malee marka waxaan rabaa inaan soo keliya innaga inaan cid kale u baahanin jiritaankeena alle mooye cid kale uma baahanin East Africa tiraahda Yurub aa tiraahda wallahi waxaan aaminsanahay inaan macala Yurub marka horeba Talyaaniga baa deganaa meesha 20,000 oo Rashaan aa deganaa Maraykankii baa deganaa fiisaheni Maraykankiimaanaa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 a
فهمتين مركا حاولتان عدونك إننا نفيرنا يو نينك صحيح رأينا نيقات مركا إنا وحرية بنوي معنى تنين باقوك هذي إتوبيا منطقانا إنا هانتي معنى هانتا قالا هان كروف عضي كورنتي زايدو بدان إيسا أفريكو دان لاسكو دركو بدان إيسا مين إيسا مركا سي عطكا كاقو قوو يو نوبادق مسا أنا مقليني صورت قالوا على الغو قدام كتيرة صورت قالوا هذا ما بغشاه ها هذا سفيع هذا ما سنتع ما
نو مادي بو أبو عدك كاجو جو يا دور رالي نلي جوك أديك ديب ملأ ضدك كلام قصو أنا يا ما كان مال في عندك تتوقع قصو حيهم حيا يا دم هيا هند هند قصو السلام عليكم وعليكم السلام دمانتيم ما أنت ما شاء وقت دارو يدي فرنا ما شاء الله عرالي يجيلي هيو عبد الناصر ويلكادو كسي كي هذا ما كوري محمد ينت ماش كجر طولاني ينت وصف لذو وايدي ود السلامي السلام كدب عبد الناصر ما إن شاء الله هرت ماشي الربيع ودقة حقيقة مركل هذا لو ضدها وكل ركسين حتى أنا قلفت هي وحايري ماشي وحبها كجر بل وحها كجر وين نسوق عنه وحر وحر كومنتار ما أنت وحا أركل بقي له اسكت فاي ما إن شاء الله ما شاء الله ما شاء الله مرق خرق دول سوق بهين لي رنت لي سوشاغ واخ مهمه الصومالي دين كستو داناي صومالي مجعل رنت انه لا شيغو اني جاب الله كدغه حقيقه دي وخ لو جيدو اني دد بد واسده او شيغي عبد الناصر ما شاء الله ما شاء الله ريمه كلا كسوده ان اني اوغين او وخياله كلو او ارنتان هدا إيست أفريقيا لغوم شاندين أيو تأثر من شي بيوا أوكي إن صومالي دي قادة تقوف كي صوماليا حد وحابة كجر بحطة اي دي كار كان لشيغ أيو إن محل دي جري إشك دادك يورب إيا مالاها كالجوغو إني بترسن إمبارت مترسن أنغا وحان نقونا إنا برتير بوغ كميالا نقون دورنا كلي لكن أنا حسن وان دليلي أورن وان دليلي هندن وان دليلي سببته حقيقة ده مركز لقاعد الحسن الشيخ محمود أنا أركت دي إذا أنا كقبو NGO قف دولة من مدحوين دلكن وكما قدم بعين لكن ويدع دي لكن هدن إلهان لنا مركز تب إلهان لنا يعني ضد مسلنا ناي وإلهي يقارنو إلهي إن شاء الله كل سامالي سان مكسس عندهم تويك بحدان تابئت من الله انت صار بنادم كتر صدوانا ما سنتين السلام عليكم وعليكم السلام انت وما سنت محمد كسع وبعدين محمد مختار محمد مختار وهذا وراه هاي هذا وقلاتي اوكي وما سنتين اصحاب تقاليق وايد مود السلام الشمس وعراله تنجيل اصحاب تقاليق هذا محمد كل جين وايد من السلام عذر إيمون إذا بدنا غص عن الجيرة أنت أنا ما قعد الشيء جينا ده وايد من السلام ولا عليه تين كل جين هرتا نشنا على ID كات كان حد الله حد لا يو أنا جا حن قبعة هذي ما أنت أنا جا إذا ترجل يعني تكنو حمر إلى قالن كرن وأنا سمعنا أنا أو تستت أنا أتجا يا حمر وأضلبنا إلى ما أهن أنا جا محل ده نكلي هذا حسن معلن أنا جا سكوب أسبورة وضمنا لكن لبننا موادلين وصومالي هذا أنا أسكن هو وزير أنا قلنا ده وزير نم مجاري لكن مدة صوماليات مد حقي ولي نور هذا اللي بعدين بدنا جرتو حال هذا الرادين حكمت الدباتوين كجرا بنجيب بضنا هذا الانفستمنت للسي او حاجر ذلك عن مركي ماذا ان انا قوني قابي وش خيام بكوش وضنا ضدك اي دي ملا ضدك وضنا باسبور موضا قاتان باسبور موحا قاتان وكلية قفك ربين ونوف السومالي دنا وقياسي كرتين انت نوف برسنتيج كودا تيدا كلا سيمكارا دي هرموت ايو يكمبنياشي يقولس مرك دولة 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 داي وحتى قيب سي اي اذا كميدو اي دود يمادين waxaa soo baxday ee waxay leeyeen anaga maxaa nagu eedaysiin adinkaan ba ID soo saarin ba adinka dawladdiya identity card lagu identify garay qofkan sim cardkiisa iyo oo la isku qoro iyo magaciisa iyo adinkii aan soo saarin soo anaga maxaa naga rabtaan qofkasta sim card ka gadeena anaga dad jirtay waa oo hatta dawladdi hore iyo tan iyo isku qabsa iyo ganacsatada isku qabsadeen aan dawladdi farmaajana aan bilowday horta hore program kan in ID card kan la raadiyo shirkadda Pakistan taala la galo heshiis iyo wax la mid ah aan aniga marka by question is helmet horta waxaan si toos uga soo horjeeda oo si forceful uga soo horjeeda
East African community waxa la doonayaa inaan ku biirno doodeena ma qarinayno banaanka dhiganeena wala doodeena wa ku sideena ee waxaan ku qasbeyna in dawladdu miiska soo fariisato East African community wa huha wa qatar dalkan ku soo foole aan waxa ku soo haray ID card-ka aan aniga niyo ma qabo in maanta hadii xamse oo qaato oo xasuusii oo qaato oo qorqor oo qaato oo xasan macallin oo passport kala wato oo qaato aniga ma qabo ID card-kaano in ay Soomaali kala saareyso laakiin aniga waxaan qabaa pressure dibadda ka yimid oo ku saabsan security-ga dalka ee way weena fiican tahay hadda qof hadduu guri damceyn uu gato xafada uu degan yahay guriga uu leeyahay qofki you need to identify him and inkastoo qalad uu ka jiro aniga xogogaal aan u ahay ay ahayd balantu markii hore waxay ahayd in passport-ka iyo ID card-ka iyo wax dhan lays wada waafajiyo qof muwaadiniintu meel walba passport lama wada ordi karaan inta haysato way intaan haysanana ka badano aan ID card qaadanin hadalkii madaxweynaha aniga saddex jeer aan ku cushaday bal inaan fahmo meesha dadku ay hadalka ay ka qoonsadeen aniga madaxweynaha waa la qabaa dad waxaa jira aan Soomaali ahayn marka lagu leeyahay dadan Soomaali ahayn macnaheeda maahan wiilka jooga Baabili iyo wiilka jooga Jigjiga iyo kan jooga Garissa intuba waa Soomaali Soomaalinimadu wax laysa siiyo layska qaado maaha waa wax loo dhasho waa dhalasho laakiin dad badan oo orama oo mahalka Afara oo aan dalkan u dhalan shaqana aan ku lahayn oo xabashiya aniga indhayga waxaan saaran nin xabashiya oo hadda aniga magaaladan aan deganahay ila degan wallahi oo billaah oo talaa af Soomaaliga oo ku hadlaya waxa isleedahay ninkan waa nin habar yoonisa waa ama waa habar awal ilaa uu ugu yiri xabashiyaan ahay wallahi billaah talaa inaan garan maashan in saas loo kala saaro way fiican tahay in la ogaado dadka aan muwaadiniinta ahayn lana helo chaanis ma arkin oo aysan xuquuq aysan dalkan ku lahayn aysan ku helin waa very important dooda marka dadka qaba aniga kama hor imaan mana ka hor imaanayo dooda dadku way qabi karaan madaxweynahan hadalkiisii fasir in la dhaho aniga waa qabaa laakiin aniga saan u fahmay cala xasab aniga aragtideyda madaxweynuhu dadkaas uu u socday laakiin aniga mid aan kale aan aaminsanahay jira mid kale aan aaminsanahay waxa aan u aaminsanahayna waxa waaye taariikh ahaan intaan soo dhageystay iyo taariikhda Somali politics intaan ku jiray iyo aragtida aan ka qabo aniga waxaan qabaa dawladdu waa dawladda Soomaaliya laakiin aragtida taala UPD ay qabaan iyo aragtida Villa Garowe dad qaar oo jooga ay qabaan aniga waxaan qabaa labadaas aragtiyoodba Soomaalinimada khatar ku yihiin Soomaalinimada ay khatar ku yihiin adinku hadalka aan sheegay maalina ogaa doontaan maalina fahmi doontaan nimankii inta tagay jigjiga yiri oo ana laf injireey nimankii dadka dhiibay nimanka aaminsan in maxaa la yiraahdaa local nationality-gu ay ku weynaato baaki nationality-ga qaranka nimanka aaminsan maxaa la yiraahdaa in dadka qaar oo aysan Soomaali ahayn niman la yaqaano waa ideology la yaqaano oo la og yahay oo aysan qarsanin waa the only way oo looga adkaan karana waxa waaye in la doodo dabka la saaro la karkariyo laakiin waxaan ka digaa nimankaas waxay ku gambadaan kaarka qabiilka haddaad kaarka qabiilka la cayaartaan way idinka badinahay because cawaatiftan dadka ay la hadlayaan qabyaaladay kiciyaan markay qatar dareemaan aniga waxaan qabaa dadka Soomaalinimada taageersan ama Soomaalinimada aaminsan ama qadiyada Soomaalinimo aaminsan inay ka fogaadaan erayada la dhaho mooryaan erayada la dhaho faqash erayada la dhaho maxaa la dhahaa adu waxyaabaha noocaas oo dhan inay ka fogaadaan maxaa keenaya waxa waa mataqaanaa markii dadkii afkiina waxaas ay ka soo baxaan waxay leeyihin mawjadan meeshay u socdaan haa waa kasa halkaasay u socdeen adinkay weerar idinku yihiin qabiil ahaan marka aniga waxaa idinkula talinaa dooda waxaa noqoto objective arrinta East African community
waxaan rabnaa dr geele iyo ambassador caraalow inaan doodan badan ka qabanno arrintaasu khatar ay nagu tahay dalka influence ay ku leedahay arrinta soomaalinimadana aniga waxaan qabaa in la wado oo horta dowladda la weydiiyo horta yaa soomaali u taqaanin because ayaga waxaa saaran question maaga saaran qaabka ay qadiyadaha qaar uga hadlayaan dowladdaan soomaali waa ku taageeraynaa dowladdeenna way tahay waa la soconaa laakiin ma aqbalayno aragtiyo guracan ama haddii kale meelo kale laga soo maan guuriyey oo soomaalinimada dhaawac ku ah ma aqbali karno marka waa mahadsantihiin youtubekiisa madaxweyne waxyaala badan baa ka khaldan lasma raagayaan ma mamnuuci karayo qof soomaali intuu yimaado idga uma diidi karo weligii ma madax wuxuu rabaa ha yaraado taas waa arrin kale laakiin waxyaala badan baa madaxweyne ka khaldan waxaanu dee maaha forever waa madaxweyne waqti haya wuxuu rabaa ha yaraado intuu joogo wax kastaba nin kalaa sixi kara soomaaliduse soomaalinimo nin loo diidi karaa oo waddanka ku nool oo soomaali ah ama maraykan ha joogo ama kelinkishan ha joogo hadduu waddanka yimaado soomaaliu ka yahay waddanka gudihiisa anigu saasan aaminsanahay dowladdu iyadaa laga rabaa yaa muwaadina hadda inay caddayso yaa muwaadin soomaaliyada weli ma kala cadda madaxweyne wuu hadlay bandhig baa la qabtay lagu daafuray maalintii labaad ee socotaa kaararkii mas-uuliyiinta dowladda qaatay laakiin weli si rasmiya faahfaahin rasmiya kama bixin yaa muwaadin soomaaliyeeda ma ninka jabuuti ku dhashaya ah ma ninka soomaali galbeeda ku dhashaa ah ma qofka nfd ku dhashay baa ah ma qofka koonfur ku dhashay ama waqooyi mise qofka qurbaha ku dhashay waa in la caddeeya su-aasha tan runta ah oo sida saxda looga rabo dowladda wax wax yaa muwaadin soomaaliyeeda weli lama caddayn marka aniga waxaan qabaa marka in sharci kaar qaadashana caddaynaya oo waa muhiim in la helo iyadana meeshaas sharcigaas weli lama soo saarin marka tan kaloo la isweydiin kara waxa waaya qofka muwaadinka imise jinsiyadaa loo ogol yahay marka horto waxbaa isku qasan waxaad u malaysaa dowladdu ma dhaqaale ku doonaysaa ma bolansi kale ka leedahay wax kale jira ma fahmin laakiin su-aasha sida saxda ay noo taabanaysa waxa waxay horto intaydan soo bandhigin waxaan oo waxaan arkay madaxda dowladda dhan wada qaatay waxay ahayd in la caddeeyo cidda muwaadinka dhabta ah markaas bay waxay ahayd sharcina laga soo saaro markaas bay waxay ahayd in markay dadku fahmaan markaas in la bilaabo laakiin hadda in badan oo dowlad goboleedyada ka mid a waxaan aaminsanaa inay diidi doonaan lagumana ma laga heshiiyey su-aalo badanaa taabanaya ama dowladda dib ugu laabanaya oo la rabo inaan ka jawaabto oo caddayso haddaan la helin marka shaki weynaa ka imaanaya marka madaxweynuhu iyo dowladda intaan hadda sheegay waa inay caddeeyaan si loo helo kaarka loona qaato dadku hadda inta badan shacabka markaad wareysatay waxay kasoo celinayaan su-aalo badan bay kasoo celinayaan marka ani waxaan qabaa oo aan aaminsanahay haddii la rabo kaarkan inuu ka hirgalo soomaaliya national id-ga madaxweynuhu wuu sharaxay inkastuu u hadlay si qaab daran oo aan habooneyn haddana waxaa la rabaa waxyaalo badan uu ka hadlay oo uu kaarkan ku fiicanya waa run laakiin horto waa in la caddeeyaba marka horeba yaa muwaadina waa maasantihin dr geele ku soco horta waad salaaman tihiin anu waxaan doonaya inaan ka hadlo taariikhdu ummad aanan taariikh lahaynin ummad maaha taariikhduna waxay abuurtaa collective memory memoriskaas taariikhdu ay leedahay ayaa very important axmed guray soomaali buu ahaa cidduu doonaba ahaado kolkaan hangool la joogo hangoola ood u ahaa baan odhanayaa maxamed jibriil kolkaan la joogo
محمد جبريل روض وهابان ورانيا لكن أنا قوح إيدارن إنو الصوماليا أحن تغي قوجام عرالا وشيكي إنبطن لمن عمحارا يا عزمي و تبيتنا لن حسن ليلة ضو عمحار أياني ونيوهو دي أنا هذا واتن مخالي صوب حذيه دي أنا هذا إسقاقات باندي وإنه إذا ماذي أحمد قربو أذكو جرت أحمد قربو وإنه كيلي سوغي قبض والديا ومقعيسة وحقو قرن إنه مالها قدية قسوجي إنه تسكول إبن خوتين شاك هذي ما نغشيكي أنا قو حيطران ننكي واللوردان قبصدي التاريخ دا أي كودة قالمي اللح بلوت كوبو والديا كريستوفر لقاما ننكو دالي لقود دلي حلقا إيه بينكي أي أمحاردو هايلاندرسكي أي طب شتان إني ديدين أو شاك هذا قيرين كيرب قيرين كي عميان براي إنان كيسيا شالح إن دوارو سلطانيت إفات إيا أغل إيا أجوران إيا ولشما إيا كوكالو فرابدان أي كامي دحايين ومدو الصومالي دحايين This is collective memory سيد محمد عبد الحسن يدراويش ده إنك درويش كده تعلمي يا collective memory وحنا كده تعلمي إنه كسيال وكسوجيت This is the collective memory إن أنت الرحمي أقول كلا أي دادني سي collective memory psychologically وحنا كده بيجي وصومالي أقول كا تاريخ لنا 4.5 لقديا ماها أنو الصومالي بان هاي سيد محمد عبد الله حسن وأهلي يجي أحمد كوري وأهلي يجي تراويشت وأهلي يجي سيدا وأن لو فكرة وحنا سيب دراء رقوي كلب حيا وحنا سيب دراء إن 4.5 لقوي أغا تاريخه ما وتاريخ نورد حيس أون لف وحلقة يا غاية ننكا أحمد إنا نسكو رارا حين لكن 27 years بيت قلمي سوى رجموت لكن أني كي عرهالي رجو جغات بان We are proud إنا هلقن كا أون لفا قاتي We were part of it وقفانا أيو تقلمي إن قبل إن الصومالي حرية علنك الصومالي ده يسميه دردب أونلف باسميس ناشنال أتمك أونلف سلبس يجوه رزق أونلف باسميس أونلف رير ماها هي ملدي الصومالي ده وضع ما نتان دكان ده أنا ما قاعد وان دكودي كان نقطة ويكان نقطة كل كا تاريخ ده إن لقول إيار ما وحيلة تقلمين تكره او اسغير قدوائي يغو قرن يقوم رما هنا لحنا كيلومتر اينا سعون كري هيلة قبطة قنش بس ايا قيرة لقول لنا We are proud اينا تقلمين وحيلة صومالي قلقا تاريخهان 4.5 لقد قيو انكم مو قولين نمانكا أدو قبتين محايا هيد والا كلاب بحايا وحالغن كجرى محمد مختار أو قبل كا سيتي أنكو كمسو جيدو إسنا كمسو جيدو قيبتي وقوينيد فاند ريسنك يقوري ماشي محايا هيد كلاب هاوس غي سغافرة حمر بو كان بينكا قلاي odayaashi ay bayaan ay soo saareen waa Soomaalinimo
كاتم هاوس كايرول غاهب لي ايو تلفون يصدر ويلي تاريخ نمن تقرأ ايو روما ايو جاتم هاوس كايرول ايه سوكا هلقان كا سومالي قلبات غيبوين بوكا يار ديزي سومالي نمو